مناسبة لوجود بلدجية بقول جوردي كسو ورجتي أساس كجمهورية دا تركيا أي لغو قبتي حارونت سفارات دا تركيا أي مجلة دا مقدشو مدشة مناسبة دان أي وحا كسو قيب قريب مسؤولين كتير سن دولة دا فدرال كصوماليا أو غوهر ري رئيس الوزراء حكومة دا صوماليا حمزة عبد بره أي شيء غوهر ري رئيس الوزراء حكومة دا صوماليا أو خطبة دير دينعية بدن تاباني سكتشيري مدشة مناسبة دا ayaa waxa uu sheegay in dawladda Turkiga iyo Soomaaliya uu ka dhaxay xiriir soo jireen kaas oo ah dun xiriira waxana uu tilmaamay in dawladda Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo walaal ah Soomaaliya iyo Turkiga waxa ka dhaxay xiriir istaraatiijiyadeed oo sal adag leh gaar ahaan waxay labada dal iska kaashadaan dhinacyada amniga siyaasadda dhaqaalaha dhaqanka iyo bulshada waxa uu sidoo kale u mahadceliyay dawladda Turkiga sida ay u garab taagantahay shacabka iyo sidoo kale dawladda Soomaaliyeed Abdulqadir Maxamed CBA Muqdisho kana waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet